noloshiyo mahuraanka xolaha kayasha adiimada cuduryaadu areeride kayasha adiimada kulanti wacan dhegeystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa siday ballantu ahayd faa'iidada kalluunka waxaana istuudiyaha radio Hargeysa marti inoogu ah dhakhtar Cabdifataax Ducaale Cabdiraxmaan oo aqoon aad u sareysa u leh arrimaha xoolaha iyo kalluumaysiga bal inagoo maanta kow ka hadlaynaa kalluunkana maasha Allah dalkeena uu meel walba yaalo maxaan ku dhahdaa badeheennuna badeena barbarana aynu bay laga soo guro maxaan ku dhahaa kalluun aad u badan bal ka waran horta marka hore faa'iidada uu bini'aadmiga sideedaba uu leeyahay fiisay horta hadaan hordhaco guud ahaan horta baaxadda dhulka ay Somaliland leedahay waxaa lagu qiyaasaa juqraafi ahaan 9,000 oo kilomitir square waa baaxadda dhulka ee bedka dhulka xagga xeebta waxay leenahay xeeb dheer oo dhanka waqooyi ilaa waxa weeyaan dhanka waqooyi ee badda cas waliba xeebtaas oo dhererkeedu yahay laguna qiyaaso 870 kilomitir square haddaba xeebteenu waxay ka bilaabataa ceelaayo ilaa Lowyacado intaaba waxa weeyaan waa xeeb laga helayo kalluun iyo waxa weeyaan dhammaan kheyraadka kale ee badda ku jira haddana su'aashaadu u nimaadno ahayd faa'iidada kalluunku leeyahay maxay tahay kalluunku waxa uu leeyahay faa'iidooyin aad iyo aad u badan waana horta noole aad iyo aad muhiim u ah oo waxa weeyaan ku nool webiyada harooyinka iyo waxa weeyaan badahaba kalluunku faa'iidadiisu haddayna soo koobaysnaa horta haddayna ka hadlaysnaa kuma soo koobi karno laakiin si guud haddaynu dul istaagno faa'iidooyinka kalluunku uu leeyahay caafimaadka guud ee dadka kow kalluunku waxa uu fiican yahay maskaxda wadnaha maqaarka difaaca jirka lafaha iyo sidoo kale waxayna ka helnaa vitamin D sidoo kale waxa uu leeyahay kalluunku dufan loo yaqaano omega 3 dufankaas oo ah nooca dufan ah oo jirka u fiican waxtarna u leh marka la barbar dhigo sida dufanka xoolaha ka kalluunku aad iyo aad ayuu ka fiican yahay ka xoolaha kale marka la barbar dhigo isagu inta badan dufanka waxaa laga helaa marka kalluunka la shiilo amba la dubo ayaa dufankan laga helaa waxaana ku jira borotiino aad iyo aad u muhiim u ah waxa weeyaan bilaadanka jirkiisa koritaankiisa maskaxdiisa iyo dhammaan xubnaha bilaadanka muhiim u ah sidoo kale waxay muhiim u yihiin waxa weeyaan oo laga helaa subaga kalluunka habdhiska dhisidda lafaha dheelitirka jirka oo soo jirka mid dhammaystiran ka dhiga oo waxa weeyaan qofka kalluunka isticmaala wuxuu noqdaa qof jirkiisu u balance yahay u dhammaystiran yahay oo waxa weeye dhammaan waxa weeye bad qaba sidoo kale waxa muhiim u yahay inta badan waxa loo yaqaano marine omega fatty acids oo ah inuu inta badan ka hortago xanuunada waa subagaas xanuunada la xidhiidha dhinaca wadnaha oo waxa weeyaan inta badan qofka isticmaala subaga kalluunku sida cimil baarayaashu inta badan ay cadeeyaan amba ay sheegaan qofkaas kuma dhaco waxa loo yaqaano wadna xanuunku sidoo kale kalluunku wuxuu aad iyo aad ugu muhiim yahay oo ku jira maadooyin fiican oo kobciya maskaxda taasoo korna u qaada fahanka xusuusta iyo weliba aragga indhaha ee qofka intaasoo dhanba waxa weeye kalluunku faa'iidooyin ayuu leeyahay waxaa jira kalluunka oo sidoo kale laga helaa vitamin D gaas inta badan waxa uu dheelitir ku sameeyaa oo waxa weeyaan uu dhisid ku sameeyaa daryeelka dhisidda lafaha bini'aadamka marka kalluunka haddaynu maanta isnaa faa'iidadiisa soo qaata ma wada koobi karno laakiin inaha muhiimkaynu ka sheegaynaa doctor muxuu u kala baxaa kalluunka horta haddaynu kala abaabuleyno amana kala qaadqaadno horta kalluunka sidiisaba waxaynu ka hadli karnaa meelaha uu ku nool yahay sidoo kale waxaynu ka hadli karnaa 3 nooc horta waxa jira kalluunka qaybihiisu way badan yihiin hadaynu maanta isnaa noocyada kalluunka sheega
ilaa waxaa jira inta caanka ah haddaan soo qaato magacyadooda aan xuso waxaa ka mid a taraaqad, teebed, qashaar, tarabo, carabo, shooli, shubbaan, gaduudo, gaanshaani, dambari, gaxash, aargoosato, samduul, maanguuri, shirwaan, caydi, cangab, jeedar, caanood, cawar, caalo, sumay iyo tuuno. inta ugu caansan waxa weeyaan ay dadkeenu aad ku isticmaalaan inta badan ay dadkeenu aad ku isticmaalaan. hadda waxaa jirta kalluunku hoogiisa uu ku kala duwan yahay. kalluunka qaar waxaa laga helaa webiyada, qaar waxaa laga helaa badaha, qaar waxaa laga helaa harooyinka. haddaba kalluunadaasi marka la structure ahaan amba anatomy ahaan way ku kala duwan yihiin, ka webiga ka ku nool badda iyo ka harooyinka ku nool. inta badan webiga iyo haradu way isku kalluun oo way isku dhow yihiin, laakiin ka badda ku nool iyo ka webigu way ku kala duwan yihiin. haddaba kalluunku 3 meelood ayuu ku noolaan karaa. 1 nooca biyaha dushooda ku noolaada waxaa ka mid ah sida taraaqadka, shirwaanka iyo faraska iyo libaaxa. 3daas waxay ku dul noolaan karaan biyaha oogada sare ee hadday bad tahay iyo haddii webi tahayba dusha sare ee biyaha ayaa laga helaa, oo inta badan waxay quutaan noolaha yaryar ee biyaha oogada dushooda ku nool ama saaran ayay ku nool yihiin, ay quutaan. mid isaga kalluun qareed baa la dhahaa, inta badan waxaa ku noolyahay gunta hoose ee badda, waxaana ka mid a gaxashka iyo sumaanka, oo inta badan iyaguna waxay quutaan oogada sare ama oogada hoose ee badda ayay ku nool yihiin, oo waxa weeyaan ay noolaha yaryar ee halkaa ku jira ay quutaan. gaxashka iyo markaa sumaanka ugu caansan iyaguna kuwa ku nool gunta hoose. waxaa jira nooc qolofley ah oo inta badan iyaguna shacaabida badda inta badan dhex gala. waxaa ka mid a nooca aargoosatada iyo casaanyada inta badan ay dadku yaqaanaan. marka noocyada guud waa noocyadaan tilmaamnay. meelahay ku kala noolaan karaan kalluun gebihaanba waa 3 qaybood ayuu kala noolaan karaan. laakiin doctore inta badan waxaa fiican oo macaan kalluunka badda ku nool, webiga iyo harooyinka waxaas way isku lagu abuuraa, waa lagu qurxiyaa. inta badan nafaq ahaan iyo waxa weeyaan qaab dhismeedka jirka iyo caafimaadka guudba inta badan webiga iyo harooyinku isku wax ma hadii tusaale ahaan nafaqadu qaadanaya ama noolaha uu qoodanaya. baddi maadaamay balaadhan tahay ay oogadeedii balaadhan tahay, kalluunka baddu mar walba uu ka brotiin badan yahay, uuna ka fiican yahay mar walba ka webiyada iyo harooyinka. oo waxa weeyaan inta ugu badan kalluunka ku badanna waxa uu ku nool yahay waa badaha, markaa iskuma dhowa marka horeba, oo kalluunka baddu aad iyo aad buu uga fiican yahay ka harooyinka iyo webiyada. doctore waxaa jira maxaan ku dhahdaayey dee horta xooluhun buu la mid yahay ayuu kula dhex jiraa, uuna waa kuwan dee dadkii quudanayaan. waxaa jira cudurro ku dhaca kalluunka, ha ku dhacaana dee badda dhexdeeda ayuu kula jiraa xanuunkii. haddii lasoo saarana waa kan markiiba dhimanaya. marka haddee dhakhaatiirtii waa qaabka loo daweyn kara maadaama cudurro ay ku dhacay karaan. horta marka laga hadlay dawooyinka la siin kara sideeba loo daweeya kalluunkii. 1 horta kalluunka laftirkiisii waa la kala soocaya, oo waxa weeyaan dawooyinka kalluunkoo dhan horta kalluun may dadku yaqaanaan, laakiin kalluunka laftirkiisiiba la kala qaybinaya. oo waxa weeyaan isbiishba inbuu gaar u yahay, oo sidaan halkaa ku sheegay biyihii oogada saradii guntooda qaar baa ku nool, xagga sare qaar baa ku nool, qaar baa godadka hoose ee waxa weeyaan badda hoosteeda oo qolofley ah oo ku nool. mid walba waxa weeyaan inta badan waxaa lagu xakamayn karaa amba lagu daweyn karaa waxa weeyaan hadba environmentka amba halkaa ay kaga nool yihiin, iyadoo weliba la isticmaalayo habab waxa weeyaan si noolihii kale badda ku noolaa aanay dawadu wax u yeelin. inta badan loo isticmaalayo hadday tahay oogada sare kuwa ku nool, iyadoo marka loo isticmaalayo techniques amba habab waxa weeyaan noolihii kalena looga ilaalinayo, iyagiina waxa weeyaan loo daweyn karo. sidoo kale kuwa qareedka amba gunta ku nool iyagana inta badan waxaa la isticmaali karaa hab lagu daweyn karo. walow inta badan waxa weeyaan kalluunka dalkeena amba guud ahaan aynu dhaahno Somaliland markaynu eegno
1% aba yaraada xitaa waxaynu soo saaranaa ma jiro. waxa weeyaan dadkeena inta ugu badan waxay ku nool yihiin oo ay ku tiirsan yihiin waxa weeyaan xoolihii noolaa. maasha allah inta badan waxa weeyaan xoolahayn haysanaa, laakiin haddana waxa muhiima inagoo leh xeeb 870 kilomitir square min Ceelaayo ilaa Lowicaddo, haddana waxa dhibaatooyinka inaga haysta ka mid ah dadkeena ku nool xeebaha ay intaa dhararan waxa weeyaan wax kalluumaysataa amba waxa weeyaan kalluumaysiga ay sameeyaan ma jiro. waxaana muhiim ahayd in dhaqaalaha dalka soo kor u kaco in dadku ku dhiiradaan ay bartaan waxa weeyaan kalluunka, maadaama uu muhiim u yahay oo badqabkiisa iyo fayadhowrkiisu intuu ay muhiim u yihiin waxa weeyaan koritaanka dhaqaale ka qofka waxa weeyaan iyo sidoo kale caafimaadkaba intaaba isagoo muhiim u ah. markaa guud ahaan waxa weeyaan xeebteenu waa mid dahan oon laga faa'iidaysan, taana waxaa muhiim u ah inay dadku waxa weeyaan ku dhiiradaan oo waxa weeyaan ay la soo baxaan ay kalluunkii sida muhiimadda xoolaha u siinayaan ay waxa weeyaan ku dhiiradaan inay dadka xeebaha ku nool ay ku dhiiradaan inay la soo baxaan waxa weeyaan kalluunkii. waxaad arkaysaa dad tegan xeebta teedkeygii amba waxa weeyaan agaarkii xeebta oo baddi u dhowdahay oo waxa weeyaan ka gaajoonaya oo cunto qalalan ka cunaya oon la soo bixi karayn. taas waxayna muujinaysaa in waxa weeyaan kartideennu ay weli daciif tahay. haddii laakiin qofku isu halayo doon iyo waxa weeyaan baraf iyo waxa weeyaan dawladdu waxay samayso qofku wuxuu noqonayaa ku tiirsan, laakiin haddii qofku dhaqdhaqaaq sameeyo markaas ma la garab istaagi. markaa muhiimaddu waxay tahay in dadka ay ku dhiiradaan, maadaama muddo dadkiina soo baranayaan magaalooyinka aad imika loogu isticmaalo kalluunkii oo suuq wanaagsan xitaa ay heli karaan oo aad loogu baahan yahay. oo haddii ifan xitaa xoolihii noolaa laftirkoogii suuq la qaybsan karo oo waxa weeyaan xoolihii daily maalin walba la soo qalaa. haddii ay dadku wax soo saar badan sameeyaan ifan waxaba dhici lahayd maalmaha qaar in dadku ay xoolo nasan lahay kalluunka lagu bedelan lahaa. laakiin dadku waxaynu ku dhiirigelinaa inay kalluunka iyo wax soo saarkiisa ay kordhiyaan. wixii markaa taliyo tusaale ku saabsan dukalay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxba u taagantay qaranka shaqadu haysaa waxa weyn dhiirigelinta iyo dadkii hal abuurka ahaa ee la yimaanay xirfadda waxa weyn kalluumaysiga in la garab istaago, la garab galo. muhiimadda dadka kale laga doonayo waxa weyn isticmaalkii, maadaama caafimaad guud aad u muhiim u yahay oo waxaan soo tilmaamno dhanba uu kalluunka ahmiyadda caafimaadka guud uu leeyahayba. Victoria maxaan ku dhahdaaye maasha Allah deebadeena wataa weyn kalluunkeenana wax badan baa la soo guri karaa, laakiin anigu waxaan ahay dadka isticmaala kalluunka sax waliba toonaha iyo deragan isticmaala toonuhuna wax badan buu ka daweeyahay tayroorka cudurka la yiraahdo kale, laakiin anigu waan iska isticmaalayo milixda nacebo isagu milixaysan yahay saa darteed baan iibsadaa. marka iyadoo caruur badan maasha Allah Soomaaliland ay wax noo bartaan kiilooga waxa la iga siiyaa 45 ayaa la siiyaa. in waliba in laynooga sii jabiyo hadduu soo bato uu jabaya suuq wanaagsan hadduu kale in xafilaya. horta dadkeen iyagaana ku dhiiran haddii maanta waxa weeyaan ay kalluumaysiga marka xeebteena aan ka hadlayo xeeb yar maaha oo waxa weeyaan waa 870 kilomitir square oo min Ceelaayo ilaa Lowicaddo. waxa weeyaan haddii aynu si rasmi wax la soo baxno inaga iska dhaaf waxa weeyaan weyn dhoofinayna kalluunkeena. waxa weeyaan inaga badan waxa weeyaan dalalka dariska ka badan dibadahaasina dhoofinayna, waana hal abuur loo baahan ganacsado inay ku dhiiradaan. waxaan wax soo saarkii badda ay waxa weeyaan hal abuur sameeyaan, ay waxa weeyaan kalluunkii la soo baxaan, warshado la sameeyo. waxa weeyaan waa kaalin banaan ilaa imika waxa weeyaan dadku ayna howlgelin ay dadkuna ku dhiiradaan. suuqyada waxaad arkaysaa maanta inta yar ee soo go'da ama inta yar kalluunka kalluumaysatadu soo gurto in waxa weeyaan waqtiyada hore ama 9 subaxnimo meelaha kalluunka lagu iibiyo aan lagu gaadhin oo waxa weeyaan dadku la kala yacaan markiiba. waliba maalmaha aadka loo isticmaalo jimcayaasho kale aan dadka helinba, waqtiyada baddu waxa weeyaan ay ka casanto kale aan muddo la helinba. laakiin haddii waxa weeyaan dadku ku dhiiradaan xirfaduna ay badanaysaa kalluumaysigu, dadkuna waxay noqonayaan mid dhaqaaluhu kor u kaco, dalkuna uu ka faa'iidayaa. marka waxaynu ku dhiirigelinaynaa waxa weeyaan kalluunku waa mid u dana qoys iyo qaran. qoys ahaan caafimaadkeeni ayuu dan ugu yahay, qarankeeniina
wuxuu ku kobcinayaa dee waxaweye miisaaniyaddii xoolaha naga soo gelaysay mid la midana aynu ka abuurno ay naga soo gasho kalluumaysigii muhiim bay inoo tahay marha dadka si iyagana waxa weeyaan inkamkooga u kordho waxaa muhiim ah inay kii caafimaadka kii kharashaadka intabaynu ku kobcino inaynu kalluunkeenii badeynaynu ka faa'iidaysano aynu hal abuur la nimaadno keliya inaan sugino ama laashalaykono amba waxaan kusoo dabta kalluunka halaykono keliya inagu aynu hal abuur horta la nimaadno deetana waxaan baan haystaa wax igu dar aynu markaa la garab istaagno waxa weeyaan dowladdii markaa guud ahaan dowladda inta dambe dadku dowladdu wax ka sugan dowladnimadu horta dowladun baa wada eegayaan waa shacab waxa weeyaan shacab isku tagi ayuma dowladda laakiin dadka imanoo taleedo waa xukuumad waa shakhsiyaad waxa weeyaan hadba iyaga garwadeen ka siyaasadda laakiin muhiimaddu waxay tahay de shacabku dowladnimadu systemkeena isku dhan waxa weeyaan inayna horta balkii xeebta jooga hadduuna hal abuur kalluumaysi lahayn haddii qalabkii lagu siiyo way dhacdaa inta badan kalluumaystada la siiyo laashash barafkii laga caawiyo haddana waxaad arkaysaa inuu halkan iska dhiga ambalaashkii waxa weeyaan la siiyey aanu sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan oo inta badan dowladdu ama wasaaraddu way ku caawisaa laakiin haddana sidii loogu talagalay weydaan ka daba tagay in haddaatiin wasaaradda xanaanada xoolaha ilaan idinka u qaabilsan kalluumaysiga maanta inta badan de monitoring waa lagu sameeyaayo marka mashruuc kasta la fulinayo waxa weeyaan mashruucii waxa weeyaan de bilaash kuma bixin oo budget iyo waxa weeyaan miisaaniyad baa lagu bixiyey miisaaniyaddii marka lagu bixiyey mashruuca horta layskama fuliyo sidiisaba waxaa la eegayaa mashruuca baahi inteeleeg ayay dadku u qabaan kadib marka lasoo asasgareeyo amba lasoo la ogaado baahida mashruucaas loo qabo ayaa kadib miisaaniyaddiisii la dejiyaa marka miisaaniyaddii la dejiyo haddana waxa weeyaan dad baa loo diraa dadka ka faa'iidaysayna mashruucani waa dad nooceeya kadib dadkii marka lasoo hubiyo ayaa waxa weeyaan mashruucii sidiisii budget loogu sameeyaa la sii daaya sidaa laguma daaya haddana monitoring baa lagu sameeyaa dadka laftirkoogii bar sida uga faa'iidaysteen ayaa loo eegaa kadib waxa weeyaan saasa inta badan lagu sii daaya laakiin inta badan muhiimaddu waxay tahay in qofka shakhsiga wixii lagu caawiyo aan waxweyn ihtimaam badan uu siin laakiin inta badan uu qofku wuxuu ilaashadaa waxa weeyaan waxa uu isagu gaarka u leeyahy oo waxaad moodaa in dadkeenu ay aad ugu adagta wixii danta guud amba wixii lagu caawiyo ee waxa weeyaan ilaashadiisu amba siduu ilaaliya ay aad u yartahay marka guud ahaan waxaynu kula talin lahayn dadka wixii tabarucaada iyo wixii wax uga baahayin way jirtaa baahi badan oo loo qabo in waxa weeyaan laga taageero bulshadii hadba karaankeenna ayay inta wasaaraddu ay tallaabsan karta ay tallaabsanaysaa laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay inay dadkii dad soo jeeda noqdaan wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan si natiijo wanaagsan iyo waxa weeyaan dee dhaqaalo wanaagsan noogu soo kordho ayagina waxa weeyaan shaqo abuur ay ugu noqoto doctore maanta dadkaynu waxay inta badan ka cawdaan waxa weeyaan dhiikar macaan wadna xanuun tayrood maxaan ku dhahdaa cudurro badan oo iska jira intaba kalluunku waa ka duwan muhiimadda horta aynu laakiin halis waxa uu yara ah siday dhakhaatiirtu sheegeen diliya dibadba maxaan ku dhahdaa in subaga iyo baruurtu khatar u tahay sax laakiin hilibkaa caddi aad horta ugu fiican yahay horta guud ahaan marka laga eego xeebta badda Soomaaliya guud ahaan xeebaha dalkan aan dariska nahay ee Soomaaliya waxa dhacday mararka qaarkood in si gaara xeebtooda marka laga yimaado badweynta India intaa waxa weeyaan ay ku badan yihiin waxyaabaha inta badan qashinka lagu daadiyo laakiin filil alxamdu qaranka Soomaaliland wuxuu mar walba heegan ugu jiraa suu xeebtiisa u laashan maanta xeebta min ka soo bilow ceelaayo ilaa iyo xeebteena Looyacado oo 870 kilomitir square waxay Soomaaliland ku guuleystay xeebta badda cas in waxa weeyaan xeebteedu ahaato mid bad qabta oo ka nadiifsan oo waxa weeyaan ka ugu bad qabsan ah oo waxa weeyaan ciidan ilaala xeebaad oo joogta hariya habeen ilaaliya ay leedahay marka guud ahaan xeebteenu waa mid mar walba waxa weeyaan ka bad qabsan waxa weeyaan wadamo waaweyn oo waxa weeyaan Afrika ah oo inta badan wadamada reer Yurub ay u isticmaalaan shirkadahooda inay ku soo daadeen qashinka maanta xeebteenu inagoo qarankeenu curdin yahay haddana waxay ku guuleysatay ciidankeena ilaalada baddu inay xeebta intaa leeg dhererkeega ay ilaaliyaan waxa weeyaan wixii ku soo xadgudbaya kalluumaysiga sharci darada ah waxa weeyaan
wixii xadgudub xatooye ah dhammaan intaasoo dhanba waa xeeb ka caagan oo waxa weyaan loo howlgalay oo waxa weyaan qaranku hiilyaho intaba la garab taagan yahay keliya u diyaar ah bal bulshadii siday uga faa'iidaysan lahayd. marka bulshadii waxaan halkan kan uga fari lahaa muhiimadda uu kalluunku leeyahay waad aragtaan caafimaadkii waxa weyaan guud isagoo maskaxdii kobcinaya koritaankii jirka korinaya waxa weyaan intaasoo cudur oo waxa weyaan ka dawo ah indhihii wax walba waxa weyaan caafimaadkii muhiim u yahay. markaa bulshada waxaan ku dhiirigelin lahayn bal isticmaalka kalluunka inay kordhiyaan si ay dadkii soo gurayna ugu dhiiradaan. caruurta iskuulka dhiganaysana si ay maskaxdoodu taf u noqoto in maxaan ku dhahdaa la siiyo dabcan haa xuska iyo garaadka iyo qofka xusuustiisaba intaba maanta jimco keliya loo kiilo keliya loo qaadaa ku filan iyaga. ugu yaraan qofka bini'aadanka waxaa la odhan karaa 3 cisho ugu yaraan ayuu baahan yahay inuu isticmaalo kalluunka weekii 3 cisho ugu yaraan inuu isticmaalo. maanta waad aragtaa dadkeenu inta ugu badan waxa weeyaan in hilibkii xoolaha masti inta badan dadku ay isticmaalaan haba isticmaalaane brotiinka hilibka xoolaha marka la barbar dhigo kan inta badan marka baarisan la sameeyo 4% ay isdheeriyin oo kalluunka mar walba ka mudan oo waxa weeyaan kana brotiin fiican oo inta badan kalluunku waxa laga yaabaa intaasoo cudur inuu usubagiisa amba waxa weeyaan isaga laftirkiisa uu dawo ka yahay. marka mar walba waxa muhiima maadaama oo qofkii uu muhiim u yahay caruurtii muhiim yahay hooyada uurka lahayd muhiim u yahay waxa weeyaan guud ahaan caafimaadkeena dhan buu muhiim u yahay inaynu barano isticmaalka kalluunka si waxa weeyaan caafimaadkeena iyo waxa weeyaan dhaqaalaba looga sameeyo muhiim buu intaa way noogu yahay. guud ahaan marka bulshada waxaynu kula talin lahayn isticmaalka kalluunku muhiim weeyaan. maxaan ku dhahdaa bal hadda khadka ugu horeeya aan eegno bal dadku siday kalluunka u arkaan bal iyaguna ha ka soo hadlaan oo su'aalaha naga soo weydiiyaan. bal su-aasha ugu horeysa bal aan eegno. hello السلام عليكم. calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. soo dhawow walaal magacaagii halkaad ka soo hadlayso dhakhtarka ay su-aashaad weydiinayso. والسلام عليكم سعد حسين تيكتوك فرصنا يقان كده دمانتين بان سلام يا مقعينا وعبد الفتاح ضيب waxaan joogaa tuulada Taysa oo ka tirsan gobolka Galiley. soo dhawow walaalo. Tiktok wuxuu noo sheegay baad inuu kalluunku leeyahay faa'iido fara badan leeyahay buu noo sheegay. marka waxaan su'aal ma weydiinay bulshada u jeedin lahaa inay kalluunka ka faa'iideystaan markaana khayraadka badda la si fiican looga faa'iideysto la iskuna dheelitiro khayraadka badda iyo ka berriyaba la isku dheelitiro. aad baad mahadsan tahay walaal. hallo khadka xiga. الله السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في سعد حسينية دكتورك يو وان سلام يا فرصة يقانا دمان يبهوين ترى يرجيسو ولا لوان كاقادنا واشق الله رجيسك على صار لي في شاي سود ولا شغله وان سود وهاي برنامج آدية آد وقالي أتكهد لسي كانون مركا وحن حصوصي مركا الله كلون كتونها يو ديرك كان آد وغاية استعمالا رمتي اسكو دوخ بيننا حقا ما شاء الله. marka xaafadayda ama qoyskayga ama familigayga faa'iidadu leeyahay waan naqaana laakiin bulshooyinka reer Soomaaliland ma yaqaanaan. laakiin si doctorka waxaan weydiin lahaa marka aad doctore marka caruurta had iyo jeer kalluunka la siiyo amba ay isticmaalkooda loo badiyo keebaa wanaagsan labada kalluun mid waxa jira waa kan taasadahe aan fresh kahayne la soo laamileeshkareeyay midna waa keenan dalka ee freshka marka keebaa inta badana caruurta u muhiima amba dadka waaweyn yiba keebaa la siin karaa oo keen dalkeena yaalla ee freshka iyo kan taasadaha lagu soo xidho keebaa tayo fiican baan weydiin lahaa doctorka aad baad mahadsantahay walaalahay. dhegeystaha shaqale aad buu mahadsan yahay. horta mar walba muhiimadda waxay tahay wax shayga lasoo qasaacdayo ama lasoo keeno dibadaha laga keeno inta badan shayga qasaacdaysan mar walba wuxuu sensitive u yahay oo shayga marka lasoo qasaacdayo waxaa laga yaabaa in muddo ku soo jiro amba shaygaasi uu layrsado. inta badan waxaa ku dhalata bakteeriyooyin gaar ahaan nooca la yidhaha clostridiumka oo keeni kara xanuun qofku inuu ku samoobo toxin keeni karta. mar walba waxaa muhiim ah inay bulshadu isticmaasho kalluunka freshka ah ee badaheena ka soo baxaya ay mar walba heli karaan waxa weyn goob kasta iyo meel kasta ay ka helayaan iyagoo isticmaalka caruurta dadka waaweyn guud ahaan qoyskaba intuba isticmaalayaan. marka wax isku dhow oo la isbarbar dhigi karaba ma aha. waxa weyn mar walba waxa mudan kalluunka freshka ah
ee dalkaaga ka soo go-aya ee kalluumaysatu soo gurayaan kaasaa muhiima mar walba bulshadu inay waxa weyaan isticmaasho inagoo ku dhiirigelinayna gaar ahaan waxa weyaan qoys kasta si ay caruurtii ugu noqdaan kuwo waxa waxbarashadooda ku fiican, kuwo xusuustoodii u dhowrsoon tahay, dadkii waaweynaa dhammaan cuduradii ay ka cabanayeen hadday noqoto wadna xanuunkii. sidoo kale waxaa la sheegaa daraasadaha la sameeyey in xitaa kansalka uu ka hortago waxa weyaan subagga kalluunku. markaa dhammaan waxa weyaan inta badan dadkeena inta badan maanta waxaan isticmaalnaa waa cuntooyinka kaarbohaydraytka ah oo waxaan isticmaalnaa baasto, bariis, ifan xitaa inagoo wadanigeeni dee sooga ayayna ka tagnay. haddana dadka bal waxaynu ku dhiirigelin lahayn bal inay isticmaalaan kalluunka isagoo wax walba ka hortegi kara oo waxa weyaan dawana ka ah. marka waxa weyaan waa macdan inoo fadhida oo inaan fahamsanayn. markaa bulshada waxaynu ku dhiirigelin lahayn bal inay fahmaan muhiimadda uu leeyahay kalluunku oo waxa weyaan isticmaalaan weliba kaa dalka ee waxa weyaan kalluumaystada soo gurayso muhiim uu yahay in la isticmaalo ee farashka ah. aad baad doctor u mahadsan tahay. hallo asalaamu calaykum. calaykum asalaam. ciise cali xuseen iyo doctorka waa salaamay. magacaygu waxa weeyaan yuusuf faarax xasan oo ku nool waqooyiga gabiley. waan ku soo dhawaynaynaa. aad baan u dhawahay fayse. waxaan doctorka salaamaya. horta kalluunku dee waa nimcooyinka ilaahay nagu banaystay dee ilaahay waddankeena dhigay. haye faa'iidooyin fara badana daawo noogu sheegay doctorku. haye waxaan soo weydiinayaa doctorka qofku markuu ama dhakhtar ka soo baxuu dawooyin qaato dhaxantoo kale ama dee caataba ku dhacdo buulan la siin jiro xoolaa lagu bullay jiray. haye kalluunku buulla ma galaa doctorka? bal intaasaa weydiinaya. su-aal muhiima weeyaan. kalluunka haa u galaa. buulada inta badan xoolaha laga siinaya ama brotiinka ku jira dufanka xoolaha waxa weyaan waxaa mar walba ka badan kana brotiin fiican ka kalluunka. marka buuladii la siinaya dadka ee waxa weyaan haddii jabni noqoto, hadduu nabar ku dhaco, haddii waxa weyaan xanuun ay ka dhacdo, intaba waxa weyaan waxa mudan oo shaqada waxa weyaan kii xoolaha inagoona ka tegin xoolihii muhiimadda ay noo leeyihiin. mar walba kalluunku waa uu ka brotiin fiican yahay ka xoolaha oo waxa weyaan kalluunka waxaa jeedaa buule wax walba isaga ugu filan oo waxa weyaan cunto ahaan waxa weyaan jirhkii qofku wuu dhisayaa, lafihii buu dhisayaa, qofkii caafimaadkiisii wuu waxa weyaan ka dhigayaa mid bad qaba, xanuunada qaar buu ka hortegayaa oo ka hortagba u yahay. marka guud ahaan kalluunka ahmiyadaas ayuu inoo leeyahay. aad baad u mahadsan tahay doctore. hallo walaalo soo dhawow waan ka qaadnaa. waa mukhtaar oo kusugan degmada Bakiyo gobolka Awdal. soo dhawow mukhtaar walaalo. doctor aad buu salaamay. waxaan weydiinayaa haa ma ka waran doctore ma aaminsanadkeenu boqolkiiba 90 inta uu yahay noole kalluunka waayo waxaa dhaqata ay badan kalluunka nooc ku dadaya ka qaban ka waran doctore wala. guud ahaan waa run dadkeenu boqolkiiba 70 oo boqolkiiba 60 waa dad xoolaha si nool si toosa u dhaqda. boqolkiiba 10 waa dad wax soo saarka xoolaha ganacsato iyo hadday noqdo kuwa si gaara uga faa'iideysta. marka guud ahaan waxaynu dadka kula talin lahayn in kalluunku uu la mid yahay xoolaha haystaan kana mudan yahay weliba brotiinka laga helaya caafimaadkooga guud iyo ka gaarka wuu u fiican yahay. marka bulshada weynta waxaynu kula talin lahayn isticmaalka kalluunka. dhammaan faa'iidooyinkaan soo sheegnay ayaynu kor kusoo qayaxnay intaba wuu leeyahay. marka guud ahaan bulshada waxay noo balama isticmaalka kalluunka. doctore waxaa jira dad iyagu ku ah allergic markay kalluunka cunaan, kuwaasoo kale maxaynu odhanaynaa? horta kalluunku wuxuu la mid yahay dee isticmaalkii kale ee waxaa laga yaabaa qofkan isticmaalka kalluunka laftigiisaba kala duwan oo kala qayba oo kala noocya inuu hal qayb dadka qaar baa cuntooyinka qaar allergy ku leh, qaar baa cuntooyinka kalluunkii waa magaca guud kalluunka yahay laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu nooc gaara uu ku ama gaxash ahaado ama tuunada ha ahaato ama samduulka ahaado ama nooc gaara waxaa laga yaabaa inuu ku yahay inta badan allergy. laakiin muhiimaddu waxay tahay mar walba qofkii isticmaalkiisa inuu waxa weyaan badiyo waxa weyaan nooca allergy ku yahay nooca kale uu isticmaali karo. marka guud ahaan waxa weyaan waxyaabaha keeni kara allergy doo inta badan way kala duwan yihiin oo qofkan maxaa ku keeni kara hadday la dul istaago way kala duwanta qofba wax bay noqon kartaa. laakiin guud ahaan kalluunku waxa weyaan caafimaadka guud waa mid muhiim u ah.
aad baad doctor mahadsan tahay dhakhtar aad baan kuugu mahadcelinayaa sida wanaagsan waqtigaaga noo soo siisay dhakhtar cabdifataax ducaale cabdiraxmaan intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gabagabaynaa barnaamijkeennii xanaanada xoolaha barnaamijka mid lamid waqti galanteenu ku kulmi doono waa farsamadii Sacad Yare iyo Faysal Xuseen iyo tafatirkii ayaan Saciid Casayr dhamaantay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo amaana Allah ismaqal dambo xiiso leh mahuranka xolaha